بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. درسي أو حكوسة بسيئة هي الفوز في الحياة. جوشة أما the success نلاشة قفك بين آدم كا قرما لورنك روو قوليستي أما جوشة دبتا إيه لقارة نلاشة إنت اللي نوليوم حيتي أريقا الفوز أفك عربات ونجاة من مرهوب وتحصيل مرغوب بين هذا waxaad ka cabsanaysay oo aad ka nabad gasho iyo waxaad raadcaynaysay hungureynaysay oo aad ku guulaysataa maad hesho. Qofka bini'aadamka ahi sidiisaba min fitratihi waa jecel yahay inuu guulaysto iyo inuu muuqdo, laakiin waxa isweydiinta leh guusha dhabta ahi waa tee. Maxaa lagu qiyaasaa? Maqyaas ma leeday wax lagu qiimeeyo ama miisaan ama maqyaas oo lagu garan karo qofku inuu guulaystay iyo inaanu guulaysan. Maxay tahay alfawzu fi lxayaa baynu dhihi? Noloshu waa intee? Maxaynu ka rumaysannay noloshu ma 60-70 sane ee halkan la joogaba, mise waa adduun iyo aakhiro la isku daro? Waxyaabaynu ku qiimeyn karno inuu qofku guulaystay iyo inaanu guulaysani maxaa ka mid ah? Ma maalba, ma sulta iyo magac iyo maamuus iyo authority power inuu helaba? Maxaa u ah sal ee aynu ku qiimeynaa inaynu dhahno qofkani wuu guulaystay ama nolosha success buu ka gaadhay, liibaan buu gaadhay? Qiimeyntaasi sax noqon mayso ilaa aynu isla garano alxayaa lafteeda, nolosha iyo hadafkeeda. Why we are living? Maxaynu u noolay? What is the purpose of life? Nolosha tan maxay tahay? Danta laga leeyay? Waxaynu u joognaa halkan maxay tahay? Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa miisaan dhaba oo aynu ku qiimaysano fawska. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyay kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إلهي قرآن كوحو لي نفو لبوي جيريونسة نلشو تن لتشوغا وحسي سعنا يماها. مهما كان لديك من مال وسلطة ونعمة واتقي سبالين wax kastoo agtaada yaalla, nooc kastaba uu yahay, waad ka tegaysaa, waad geeriyoonaysaa baa lagu tilmaamay. Wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa laydiin dhammaystirayaa waxaa shaqaysateen baa ilaahay leeyahay maalinta qiyaamaha. Adduunka haddii wax lagaa siiyo waa dhadhansiin, waa lagu dhadhansiiyey, wax weyn maaha. Laakiin wixii aad shaqaysatay cimrigaaga aad ku bixisay, insaanku ra'su maalihi waa sanawaadka uu nool yahay. Wixii aad shaqaysatay waxaa lagu oofinayaa, lagu dhammaystirayaa aakhira baa rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama. Sidaa awgeed waxaa lagu xidhayba miisaanku inuu labadan eray yahay, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Ninkii naarta laga dhufto ee naarta la weydaariyo ee janna la geliyaa kaasba guulaystay baa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Guusha dhabtaa qofka gaadhay waa qofka kan. Markaas aayadda ilaahay haddana wuxuu ku gebagabeeyey wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lghuruur, nolosha adduunna ma aha mid kadsani wax uu birbirsada mooyaane. Yacni nolosha adduunyo waa mataac, laakiin yay mataacu tayay ilmaqruur, ku la kadiyey, ku aan caqliga si fiican u isticmaalin baa tan naf mooda. Walidaalik baa aayadda ku xigta fii suurati aali cimraan aayadda
سيدتي يا شنات ايدك حكتا الهي وحلي لتبلون في اموالكم وانفسكم ولا تسمعن من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين اشركوا اذى كثيرا وان تصبروا وتتقوا فان ذلك من عزم الامور. يعني وحلت المام يا الحياه الدنيا معنى هذا الرسم يقولوا يا الابتلاء. ولذلك ايها الاخوه كو مركين وحقيمين نوحين لنا هاي the whole life an egno noloshodan adunku waa qayb yaro kamida noloshaada marahil bay noloshaadu maraysa marad calosha hooyada ku jirtay marad yareedo soo koraysay marad geeriyootay marad xabaal ku jirto mar lagu soo saaro lagu xisaabiyo iyo deynt halkay ku gabagaboobayso ah laba meelood oo binaadamka loo qaybinayo meesha aad ka tagayso ma jannadaadaysa bisa nar badadaysa. Wa inaynu fahnaa marka noloshan aynu joogno maxay macna samaysaa quraanku wuxuu noo sheegay noloshan inay tahay imtixaan wa mawduu ibtilaa wax kasto oo nolosha intaad joogto kugu soo baxana wa su'aal jawaabteeda la sugayo waxaad ku qorto whatsoever dad caafimaad qabto waa su'aal dad xanuunsan sawa su'aal dad xoolo haysta waa su'aal haddaad faqri ku jirto waa su'aal whatsoever wax kasta oo nolosha kula kulma waa beej nolosha kamida laakiin aa imtixaan xagga rabbi ka yimi oo la eegaya waxaad kaga jawaabto mid walibana jawaab bay leedahay mid walibana jawaab bay leedahay saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu ina leeyahay tabaaraka alladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا حالي نوت الماما يجريد إيا نولوشا إيا وحانوانا من معناها قولي اللو قدن ليينو يتهي ليبلوكم أيكم أحسن عملا إن ليدين تجربة إيا ليدين اتحامه ولبوا تجربة إكسبيرينس كيدي آدم لغو صوب بلابي آدم عيد كهر رسيو بين آدم أو كودا إذا مجرين isaga tajriba gaara la siiyo inta janna la geeya la yiri geedka ha cunin waa isagu cid hore oo uu ka tajriba qaataa ma jirin innagase ilaahay qur-aanka taariikhdii reer nebi aadam oo dhan buu inooga warramay tajaarib linsaaniya kullaha macmal waa laab bini aadamka taariikhdiisu waa laabkii insaanka qof walba wixii uu la kulmay ama wixii uu nolosha soo maray ilaahay markaa wuxuu ina leeyay subxaana wa tacaala war adduunka إِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً زِينَةً لَهَا نُلْكَ وَحَا كُرْسَارًا وَدَوَا قُرْحُ مَا نُلْكَ وَقَدْدَكَي بَا إِلَهِ إِلَيْهِ وَمْحَالُ وَقَدْدَكَي لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا إِنَا دَتْكَ إِتِحَامُهُ كُوَدَ عَمَلْ فِي عَمْبَا إِلَهِ إِلَيْهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى إِذَنْ أَيُّهَا الْإِخْوَةُ قُرْآنَ هَذُا تِرَبَّدًا بَيْنُ أَخْرِكَرِنَا هَذَا الْمَوْضُوعُ كَوَرَّمَيَّا أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وأنكم إلينا لا ترجعون أيحسب الإنسان أن يترك سدى بن آدم كمين سيدي سن لقدين يا أبو ملين يا بي لهير سبحانه وتعالى أنتو اسكرنا على هذا بس أن جواب دم بي سؤال دم بي كدام بين ميوفل يا أبو رب الله سبحانه وتعالى ما يوي يعني إذن كو وقهرين وحين لان إنو لشة تنين وشوقنا دمان تيد با هل كوحين وشوقنا وحوين وين لان يتحامه maxaa laynagu itixaamaya bitakaaliif wixii layna faray wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbudu cibaadada waa takliif waa wixii lagugu itixaamayay kaa samee kaa ha samaynin sidaa rabbigaa u caabud sidaa ha u caabudin waxaa cun waxaa waa kaa mamnuuc waa takaaliif takaaliiftu waa shay kulfa ku jirto waa shay imtixaan oo lagugu eegayo jawaabta aad ka bixinaysaa wuxuu tahay marka ilaahay wuxuu leeyahay nolosha gebigeedba waxaan idinkana in laydin itixaamo the purpose of life waa intaa waxaa lagugu itixaamayaana waa maxay ee ugu horeeya waa takaaliif ilxayaa waa cibaada ugu horeysa waayo insaanku bifitratihi bay yidhaahdaan ayuu caabidiyey laakiin waxaa lagugu itixaamayaa liman tuwajih alcibaadata ilay cibaada ayaad uga imanaysaa insaanku bifitratihi waakii taariikhyahankii greega blutork muxuu lahaa wuxuu leeyay taariikhda bini aadamka intii la qodee la baadhay lama haya buu leeyay waa la helay magaalo
aan dugsiyo iskuulo lahayn, walaal yaa magaalo aan qusuur lahayn, walaal yaa magaalo aan xusuun iyo meel ciidanku ku gabado lahayn, laakiin taariikhda lama hayo buu leeyahay magaalo aan macbad lahayn fi taariikhi linsaaniya. Insaanka markaa waxa dhahaan waa min tabicihi ayay tahay maxay inuu wax caabudo. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadka badh, afaraayta man ittakhada ilaahahu hawaah, ma aragta ka waran baa rabbi leeyahay kuwan ilaahooda ka dhigtay waxay caabudayaan waxay naftoodu doonto, naftiisi waxa ay doontee kastuu ka dhigtay. Ayuha alikhwa, markaa waxaan leenahay noloshan inuu joogna iyadu guul kale ma leh. Noloshan inuu joogna waa imtixaan, imtixaankaasina jawaabtiisa rasmiga ah adduunka bacdan minha in lagu horumariyo waa laga yaabaa. Nooc min alciqaabaat inay kugu dhacaan waa suurtagal, nooc min annicma inaad hesho waa suurtagal, laakiin waa a bit of it, ma aha jawaabtii rasmigaed. Wa inamaa tuwaffawna baa la yidhi ujuurakum yowma alqiyaama, waxbaa lagaa siiyey dunida intaad joogtay, positif iyo negatifkuu doonaba ha ahaado, laakiin iyadoo rasmiya waxaad jawaabta helaysaa baa la yidhi maxay, yowma alqiyaama. Walidaalik miqyaasku waxaynu leenahay guusha rasmiga ahi ma aha hebel baa lacag helay, ma aha hebel baa caruur badan dhalay, ma aha hebel baa madaxweyneiyo magac iyo maamuus helay, waxaasoo dhan maaha. Xabaasha markaad tagta cidi ku weydiin mayso war dunidii maxaad kaga timi, maxaa xoolo jiray, maxaad dad iyo caruur ka timi, maxaad magac iyo maamuus ka timi, waxaa lagu weydiinayaa as-ilo maalintii dhabarka aadamaad ku jirtay lagu weydiiyey, alastu birabbikum baa maalintaa ilaahay ku yidhi. Halkan markaad tagtana faman rabbuk baa lagu weydiinayaa, huwiyada identity, duni cusub baa timi, tii hore waad ka timi, identity kaarkaaga lagaa rabaa inaad dhiibato. Identity-gaagu waa saddexdan su-aalood waxaad kaga jawaabto, man rabbuk wamaa nabiyuk wamaa diinuk ayaa huwiya ku ah, kaas baa ku ah ID-gaaga rasmiga ah. Jawaabtaad ka bixiso ayuunbaad wixii ka dambeeyana ku meel maraysa. Saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu watacaala, qad aflaxa man zakaaha, waxaa guulaystay liibaanay man zakaaha, naftan qofka tahira, qofka nadiifiya, xumaha ka nadiifiya. Waman yutic illaaha wa rasuulahu faqad faaza fawzan cadiima, alle iyo rasuulkiisa ciddii raacda ayaa guulaysatay guul weyn baa rabbi leeyay subxaanahu watacaala. Bini aadamku markuu joogo waxaa laga yaabaa mawaasiintaa ka gedisan in dad badan ay haystaan. Qur-aankana ilaahay inoogu tilmaamo, rabbi qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nin qaaruun la odhan jiray oo maalqabeen ahaa, aada u xoolo badnaa. Qur-aanku inooma sheegin xoolihiisii, ee wuxuu sheegay furayaasha qasnadihiisa inaan koox bini aadami qaadi karin, maaha qasnada waxa ku jira, waa furayaasheeda baa la leeyahay, cusba min annaas baan qaadi karin. Waxaa la yidhi maalin buu soo baxay dadka isagoo ziinadiisii iyo wixiisii dhoolato samaynaya, macrad uu ku soo bandhigayo maalkiisii iyo wuxuu haystuu sameeyey. Basharkii markay arkeen ilaahay wuxuu yidhi qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, wasfiga kuwan la siiyey waa wasfi qura, waa sifa qura. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii nolosha adduun doonayay waxay yidhaahdeen baa ilaahay yidhi, yaa layta lanaa mitla maa uutiya qaaruunu innahu laduu xadin cadiim. Yaa layt, laytani, alla jeclaan lahaaya bay leeyihiin inaanu helo waxa qaaruun la siiyey oo kale, waxa ninkani dhaqaale iyo macradkan uu soo bandhigay, ee uu ku soo bandhigay dhaqaalihiisii iyo wixii uu haystay iyo ziinadiisii, jeclaan lahaayeen bay leeyihiin waxaanoo kale anan inaanu helo. Innahu laduu xadin cadiim bay dhahaan, kani waa mid nasiib weyn, adduunka wuxuu ka soo gaadhay nasiibu aada u weyn. Kuwaasi waa gruub bini aadamka ka mid ah oo waxay wax ku qiimeynayaan u yahay how many dollars you have, jeebkaaga maxaa ku jira, dabaqadeebaad bulshada kaga jirta, bilyaneero mise milyaneero mise masaakiinta, dabaqadka la sheegayo dhan waxa weeyaan jeebkaaga maxaa ku jira. Adiga lafahaan qiimeyn ma lihid, laakiin waxaad qiimo ku leedahay maadadaad haysataa intaa ay leeg tahay.
هداي بدن تهي جروبات كتر سنتي هداي يرتهي جروبات كتر سنتي ولذلك باك واحد أنا إلهي وحقت المام وقوة أدون كدونية قال الذين يريدون الحياة الدنيا جروب كلا إلهي المام جروب كلا ومحاصفة إلهي سيوي هاي وحلقت المامين إن دار جردين أقوية هنيهين إلهي حليه وقال الذين أوتوا العلم كوي خورة علم اللقو مصفين وحلقوا سفيا دون جعل قلاد التاني إلهي حليه وقال الذين أوتوا العلم كوي أقونت اللسي يقو حليهين ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون ورياهوك بايدين سقنا دي بيليين ثواب الله خير لمن آمن إلهي ثوابك سي جندي سي أبا المركزة أياك خير بدن لكن أيو خير بدن يه لمن آمن وعمل صالحا عدي إيمان يعمل صالحا هشا ولا يلقاها إلا صابرون إنه لذو حظا عظيم بيك ويهري رادين قلت أنه حيلين وحنساء أنه شيئا إنه لما كلمان داد نولش الصبر موياني داد نولش أتكيسي أولي ومبادئ دي وحي الرميسيين وأتكيسي موياني إذن بشر كإلهي وحوت المامي أدونك تشوغا لما النظر أما لما أركت يوديني كلليين قل الدنيا دو لقيمة وين تهي قل هذا الدنيا دو لقيمة وين تهي وحي وحكو قيميني مركا انت وهيستو وانك يهبل هوا يوقع شوى قول استيبال لي محوكو قول استي حارني حلال وحي دون طبعا نغطيه كوص العقو هلاي مرادو كوص العقو هلاي وحو ينواقف قول استي عندهم ننكي مدحوينو النغضي والله وحو وضب السياسة دي وكو قول استيو President مدحوينو نمو قاري وحي واركان قف قول استي نظر هذا الشرعي مركا لأقو وقف سؤاشة بطصدي marka naftaada qura akhri lagu waydiyo iyo umad meel joogta marka lagu waydiyo war maxaad u qabatay wala ma su'aalooda kala tir badan waxaad kororsatay haddii ku guuleysato nin raga noqotid imaamka caadil ka waxa la yidhi aakhira marka dadku meel u harsadaba aan lahaynin arshu raxmaan bu harsanaya laakiin wa qaliilun ma hum inta ku guuleysata waayir tajribada adag inta gashay guuleysata ولذلك بني آدمكو أدونك أركيا قال الذين يريدون الحياة الدنيا باي لهيدي ميزانكو وحكو قيمين يرد موائنطن مركا هدفكا سكستوكو قاروو سمينيا كرسيكا سياسيكا سكستوكو هلوو سمينيا لعكتا سكستوكو صو هلوو سمينيا وإي يدا هدفوا يدا قولكا ونولش بكالي يدا عمرقيسا دافسانيا كوكا لنوحا ليدي أقوم باللسيي وحيو أركان إلهي وحب بحياة خير كهينو كفض بدين وحنودن نبو عليه الصلاة والسلام قضايات كان سيو الصحابة وقشرها حديث كان حالي تلمامي يسحيح انك كويال نبا صوم مري دبتنا وحو دي ورنك انك ورما ما رأيك في هذا لن لفدي يودي انك كور وحو دي ورجل من أشراف الناس انك نوا وضيضا مقالدو كتر سي تقيده هذا والله حري ان خطب ان ينكح وانن مدام بويده هدي و غبد كويديستين غبد لسيو هدي و ارغا كوغو يمادنا وا و نين ارغديس لا اقبله و وايل روايه البخاري و حيت الماي و قال يسمع هدو هضلنا قوله كه هضلينا و نين لدغشتان لا دريرين نبي اسكا موسى عليه الصلاه والسلام حبكم مدارين مت كلا صومر و حكو يري بلكنا كور ما رايك في هذا صحابي قال فدو يري بلكنا هدا كور أعيد هذا كاني ورجل من فقراء المسلمين هذا حري إن خطب أن لا ينكح وإن شفع أن لا يشفع وإن قال أن لا يسمع لأنك أنا بعيدها عن دواء مسكين أو أحبها يسان دي وقبر كويدي استنى عيدنا قبر سين ميسو هادي وإرقى كوغو يمادنا عيدنا إرقى دي ساقبالي ميسو هادي وهاد اللانا وركي سعيدي ودك تاقي ميسو ودك يسين ميسو نبو عليه الصلاة والسلام حكوري سكو ربا ميزانك بن آدم كاللقو قيمية نلشو دينو برو هذا خير من ملء الأرض مثل هذا أبو نبو عليه الصلاة والسلام مثل هذا كان آد إذنكو وحبا أكتين نكا أهين ألا أكتي سوحو كقفة دي بدني هاي نولك نمجي نولك بشر كقادة وامس وهم وحي لهي قرن أيو فبلايين من الناس
dhulkan mugi oo nooca kana buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idinka idinla weyni, waxaa isku dhaama ninkan quree keliya. Sidaa ogeed buu nabigu wuxuu laa ruba ashcatha madfuucin bila abwaabi law aqsama cala allahi laa bara. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa marka subxaanahu wa tacaala bini aadamka min tabcihi inay tahay adduun jacaylka, waayo waa meesha la isku itixaamaya. Haddii lagu keeno adigoon adduun bar rabin, haddana lagu dhaha waa lagugu itixaamaya, dee meedaa rabayba maxaa lagugu itixaamay? Waxaa lagugu abuuray qadiyada in adduunka aad jeceshahay, waa min tabci linsaan. Laakiin waxaa loogu talagalay inaad caqliga isticmaasho, aad kontrooli kartid, ood ku kontroosho maxaa saxa maxaa qalada. Ee waan jeclay uun zuyuna linnaasi xubu shahwaat, walidaalika baa ilaahay wuxuu leeyahay ina haaulaai yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Bini aadamka kuwani baa ilaahay yidhi tan degdegta badan lay jecel yihiin. Sideedaba bini aadamku taad qof tidhaahdo 500 imikaabaad qaadanaysaa mise sanadku markuu dhammaado 1000 ah 2000 ah waashanta hadda isii buu leeyahay sanadkaa garmaayo. Insaanku siisaba waa mustacjil, tahoruu jecel yahay. Ilaahay wuxuu yidhi tan degdegta abaa jeceshiin. Waxaase ilowdeen baa ilaahay leeyahay maalin culus, kalla bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Idan ayuha alikhwa, noloshan adduunka aynu isku wada haysanno ee waxaan colaad bini aadamka dhexdiisa taagana in badan oo ka midi waa qadaaya dunawiya, ee dille, ee dhacle, ee booble, ee gumaysile, ee xaasidnimole, ee hagardaamole, ee mashaakilkan bini aadamka intiisa badan dhex yaalla waa qadiya dun. Ilaahayna wuxuu leeyahy wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu alghuruur. Noloshani wax kalaba ma ahee waxay bidhbidh u tahay wax uu ku mataacsado kii kadsanaaba ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. إلهينا وحينا يري يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. غرر نبي آدم ور إلهي وحكو يبوها يا وعد رب ربي سبحانه وتعالى فلا تغرنكم الحياة الدنيا نولش الدنيا ييد كدني ولا يغرنكم بالله الغرور. أيها الأحبة adduunku intuu aakhiro ka yihi haddaad wakhti ahaan u eegto, qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadku aakhiro markay yimaadaan in su-aasha la weydiin doono. Aakhiro marka laysugu yimaado waxaa la isweydiinayaa kam labistum fi lardi cadad asiniin, war dunidii imise sanadood baad soo joogteen. Laakiin wixii aad joogto dhammi markan way kula yaraanayaan. Qaaluu labithna yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barhkeed baanu joognay bay leeyihin. Fas'al ilcaadiin, bal kuwii wax tirinaya hala weydiiyo. Annaga wixii aanu soo joognay ama maalin bay ahayd ama maalin barhkeed. Ilaahay wuxuu ugu jawaabayaa qaala in labithtum ilaa qaliila law annakum kuntum taclamuun. Horta wax yar baa joogteen baa la yidhi haddaa wax kala garanaysaan, wax badan may ahayn. Marka aakhira iyo waxaan dambeeya loo eego wax yar bay ahayd meesha wixii soo joogteen baa ilaahay leeyay. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa guulaha bini aadamku uu dunida jecel yahay ayaa ilaahay sukaan dhinac dhigay iyo guusha aakhiro. Iyadoo mu'miniinta lala hadlaya ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وركو إيمانك لغيها ليو تجارو يبع مشتر أقولي سنسان وعذابك إذن كبد بادي نسان ما يدين تصيابا ربي سبحانه وتعالى. مركي إلا إنو شاقي إنو إله الرومينو ورسول كيس الرومينو ودين تيس الدفاع نو ودررو oo naf iyo maalba u bixinno ayaa ilaahay wuxuu inoo sheegayay abaalmarkaynu markaa helaynaa wuxuu yahay abaalmarkii ilaahay wuxuu ka dhigay yaghfir lakum dhunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru wa masaakina tayibatan fii jannaati cadn.
إلهي دنبيجي نضافة يا بالي دو أمرك كواد وأمرك الله بعد الجنوين هوستو ده وبي يالدرير أيام بالي دينجين يدل مساكين غريو ونكسن بربي سبحانه وتعالى أو جنوين كنجادي كأكويا له أنت أمرك إلهي سفيه أيوح لذلك الفوز العظيم ذلك هو اسم إشارة للبعيد لغة المام كاس بالليل يعني وحالة المام يا شيء كان لغو شيء قيمها أولي ينتو لغي إلهي وحول الوركاء أنا دين شيء وقوشي وينيت قوش عظيم كا ويا مركي انت فوز عظيم كا لغو شيء وحا مؤمنين تكرار الله شيء وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب متكلوا تعيشين نوال ليدنسين وأه إن الدنيا تقولي ستان عدوين يوحينك تقولي ستان دول فرطان كوانا ذاتك مؤمنين تانو بشاريب علي كوكن لغو مدرين وذلك الفوز العظيم انت آخرا ومبالغو سفية محي ذلك الفوز العظيم تنك لوحا ليدي أخرى تحبونها متكلوا ايدنكو تعيشين إن الدنيا عدوك كقولي ستاني إن مال فرطاني ووحقيرك الله يدنك تعيشين والله يدنك ضريبة ليلي لكن أصل كفوز كعظيم كهوام حي وكآخره قرآن كوحق لك ورمي ضد مؤمنين ويقو نصر كان الدنك يلا تلمامه يرد الله فرطية وحاميه لني ولا اللاي ولبس عادي اللي مدي لني تورشر بيكون لنتين ولبس تورشر كأهكا وغحن ولا قبي يقول نول وفي سورة البروج إلهي وحكى ورمي قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود دول مؤمنين ونمن قال أي كحق بطيان الله ينيا حديث النبي عليه الصلاة والسلام وحشر حي مسلم ككوية لي نمبق رادتك ربي وشيك توميشي تشوغي إن ودات سحر الله ووتي جبوبي دبتنا ويلي ورويل يرو أقويان مسكحف يعني كانوا عن علم عن سحر كبره ويل يربلك يعني ويل كيرا سحر الله وحدك أيو يركو حسي مرة ننسك عبادة شو ودات دومل صوم عقار إسكتشوجا ودات كيبا سنوي يرا يولا يرا فرستا لبدا مدرسة دوت بيركو دكتا تنقال كراو صادكتا تم وداد كانوا وصير دكتا وحراد بدن قصة ما يسيتي وداد كان مركي دمنا وحو تيشابي إلهي وحو ويديستي لبدن نمبالك صحا بهل باردول كي يميد دادك عبصدين لقح بوقاتي إلهي ودو وداد كاركي سوك سحسن يبوي لنك عكلا وحو شيئي لقحا كدل بهل كي باردين تاي لقحا كدلي ويل كي يراور كيسي وفافي بقر كنين حاشدي سي كمدا وزارة دي سيادتك اكتشوغايا ايا اينا بالاي داتن وحالي دي ويل يرد دعادي سباني دول كورد عمبا مغالا دي تشوغو دو كود دعيو اينا كو بحيا نكي هدية دو سوق ادوو كان وحودة وحربينا دي داي بحيصو حدانو اينا ما بحيو لكن هدات ربطو الهي بات رومين انا الهي با كوبري سيدي بو يالي إلهي بالرمي سنة إلهي بوبري إلهي بعنده في قواب حين ويلكي راور كيسي بصيفة في على كل أخيرا وحي قادين إنكي مركو بغر كيسي ماشي سكون نقضي بويري يا إنه كو بحيو ربي غي بويري وهلاك رب غير بويري أمي دانا نغا هين ربي وقاطر ويسانطا واركو هلكا سوسر جوبين هذا ممركو كبرو ميل درنبو قادا ما عيدانا نغا هين وقالو ربي ياتر ويسانطا هاي أنا جي هذا كبا الله ينور ربي يبوري ولا تورشر قريي ويلكي يرابو شاقة ويلكي ولا تورشر قريي ودات كي بوشاقة ودات كم بابا حبك الدم بيا ليري سقور تعلق تخلص ودات كي ولا دلي سيدي كل بمدلو دلي ويلكي يرا آخر كي إسنوا لدلي قصة ده وحنا قصة عدا تفصيل كذا كلام الربو مقالد وأمرين قدد لقى قضى قدد كيف على قضى تبي تنوح ولا دبكو شيء دوال لقى شيء ذي ماذا حد يبقى كراس الله دقوا صافر استين
waa dadkan dadka torturkiisa dadku raaxaystaa jira, marka ninkan inuu wax cadaabayo qura wax dilayo qura maaha, ee waa usoo daawasho tegey romaniskii iyo idinkii arki jireen bini aadam iyo libaax inta la isku duro magaalo dhammi daawato, dadkii baa la gubay xabad xabad loogu guray. Qof dumara oo ilmo yar sidataas soo taagtay, dadkii way diideen inay rabbigood ka noqdaan, siibaana lagu gubay. Ilmaheedi yaraa bay u naxday, ilaahay baa ilmaheedi yaraa ka hadliyo, wuxuu ku yidhi hooyay xaq baad ku taagantay sabir, dabeetana islaantiina waa adkaysatay, waa lagu wada guray, waa gubteen. Ilaahay duulkaasu inooga waramaya إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. كوي عذابي با ليدا فتنه دتك مؤمنين تا اي ان كتوبت كينين الهي نحرس يسوفرس كو وحا سميو ولي توبت اوغلي اي ان كتوبت كينين با الهي سبحانه وتعالى وحيغون لين عذاب حقبه كوي دتك غبينا اخره ولا غبي با ليدا كوي لقبي حال كود وامحي. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كوي إيمانك اللقاها لي عملك الصوبان باي لهير لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير باي لهير كواني نوحي ليهين براء مجنوين هستو دوبي الدريريان ذلك الفوز الكبير. قرآنكو مسألة دينكو الرمين الفوز بايهي مسألة قرآنك كلمة الفوز هي مشتقات كده كوبية صدن ميلود من قرآنك كسوار أرطي لحية طبعا كم ده وذلك الفوز وصف الرعسي سنتهي أفر كم دين والفائزون أور كم دين وأفعال انت وقب بضاني أخرك والرميس إلهي سبحانه وتعالى وحو تلمامي كوي دوني دينتي دقالمين جهاتمين قوليستين وعدي ايسايين إلهي وقر قاري وحالي دي جنوين بالدين أدون كان وحوغايش عشين وكلالي نسي وحيا آخر الله ينا وحالوش اغي ذلك الفوز العظيم كاسا اقوش الرسمي جي وين با إلهي كون لقبين إلهي وحوغت المامين قوليستين ينا بالنظرنا وابا لقبي إنكو مركينو اقنو ودد لقبي والله حوق بطي والله عيلي لكن إلهي وحولي ويقوليستين وحانا لغوت المامي قوشو دي ذلك الفوز الكبير قولنا عظيم باللغوسي فيه فوز كودي قولنا واحد لغوسي فيه محي الفوز الكبير وماشا قولي قرآن كانا كاسو عرارت. أيها الأحبة مرك وحينوبة هاني أركتدا ورمحا شرعي قولو يقانين نفهمنا. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام حديث صحيح سيد الماميسو أنس ابن مالك باو حليه نمن با النبي قويمي قبائل عربية دبتنا وحيدة دان وحن ربنا ينا نقدرته داد قرآن يسو نظر نوردك نبي عليه الصلاة والسلام تضبات النين والصحابة دي سي مساجد كتوقي شرطي وخدري والقراء لورنشري نمن بايا هايين بالايدا هدا هبين كينا قرآن كدراسية مالين تينا مساجد كبيها وصور دامية وانتا يدبدا وبحان حابا كينا وقادا ودات كان أهل الصفية مساجد كتشوغا وحسية مالين تينا دات كفقرة دي مساكين تايعاويان يا دات كويسيساني وحي وباهين هبين كينا قرآن كدراسين ونمن عبادة وبحي. أنس بن مالك وحولي أبتقي باكو تريبو لي حرام لايدا هدا نمنكاس ونبي قو ديري ولدي عربد وي خيامس نبي محمد والله خيامينيا تضبات الرقي سكمد للاي لبنن ميلها سو نف بحصديه وحكومه قنابا كنبت قالي وخي كلو دن وللاي نمنكن انت ان لين مركا مركي لخيامينيا نمنكي يروانو سلامي ناد الدين تنبران ربنا نكي وودايغا هبا وراق لوغو ديبي وراغ ديه السيدو حرام ابن ملحان ايو سيدين كي مدح داو ديب كي مدح دانا وحو دي مركو ننكا نماشا صوفر استحق الدمامي داو كامرو ورنكا قيلي ارقادنا لما الله ايو لكن انتا حق الدمامي كامرو مركو وراغ ديو ديبي ايو ورنكا ليين
saxaabigii baa dhawaaqay waranka la geliyay. Wuxuu ku dhawaaqayaa, wuxuu leeyahay erayga sunnada ku soo arooray oo xadiidku Bukhaari iyo Muslim ba uu ku yaalla, fuztu warabbi lkacba buu yidhi, waan guulaystay allaan ku dhaartay buu leeyahay. Bimanduurina nin erga ahaa iyo miskiinoo la khiyaameeyeyo weliba aan loo badheerin ee qadri lagu dilayo, inuu yidhaahdo tolaay waa lay dhacay ama waa la khiyaameeyey ama waa lay baa mantaqa caadiga ee biniaadamka caadiga filaya. Laakiin tarbiyadii Nebi Maxamed uu dadkan siiyey waxay sheegaysaa ninka kani inuu leeyahay fuztu rabbi lkacba, rabbiga kacbadan ku dhaartay waan guulaystay buu leeyahay. Waayo wuxuu arkayaa hadafkiisii xaqiiqiga ahay inuu gaadhay walow la dilay, oo ah inuu janno galaba hadaf u ahayd, kiina inuu helay buu u arkayaa. Ayuha alikhwa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada markaa ku rabeeyey mafaahiimtu inay isbedesho. Innaga waxaad moodaa mafaahiimteennoo dhammi waxay ku qiimaysan tahay maxaa iga soo gelaya, yani mafaahiimteena waxay ku qiimaysan tahay maxay, lacag waxaan helaya. Waxaa laga yaabaa ninka masaajidka laba casho yara xaadxaadhaa inuu dhaha dee maalmahanba waan xaadhaya, miyaan aniga mushaarka lay qoraynin. Waayo wuxuu rajaynayay inuu dunida ku qaato wuxuu doonayay. Qof kasta oo weliba dee dadkan westernka la noolina iyaga maskaxdii ku saabsanayd tatawuc malaayada halkan weeyeen, waa uun shaqadu qabanayo inuu soo ego teebaa lacag badan uun mooyaane. Dadka qur-aanka dhigaya hadduu is yidhahdo war malaa sabtida inaad warehouse-ka qabataabaka lacag badan uu iskaga tegaya. Waayo wuxuu qiimeynayaa saacadda waxa soo gelaysa, haddii miisaanku uu noocaa noqdo. Uma jeeda inaan culamadiina maago, laakiin mawaasiintu hadday noqoto maxaan helayaa adduunka. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baycati lcaqaba athaaniya markay u yimaadeen xajka saxaaba ugu timi oo islaamay oo noqday oo mar labaad soo noqday, ayay nebiga waxay u soo bandhigeen inuu soo hijroodo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war waxaa naftiina iyo maalkiina iyo caruurtiinaba ka dhicisaan ma iga dhicinaysaan dee, anuu mabaadii baan wataa, waa mushkilad baa la kulmi doontaan. Laakiin ma tihiin dad sidaa igu qaadanaya, sidaa ma ku aqbalaysaan inaan idinku imaado? Dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ansaartii la hadlaysaa wada hadashay, nin ka mid a baa wuxuu ihi, waryaadheen war ballanka ha gelina, iska hubiya, war haddaa hadhow ka bixi doontaan ballanka marka carab oo dhammi dhan idinka soo wada jeesato idinla dagaalanto, war imika fusxa haysataan oo aan cidina idin qasbine ballanka ha isku gelina. Haddii kalese waa yidhahdeen inaan yar baatee ka banne, saasaanu heshiisku kugula galnay bay yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ee famaa lana, maxaanu anana leenahay? Mantaqa maadigii muxuu odhan lahaa? Wuxuu odhan lahaa dee dowlad baan dhisayaa waa kaase wasiiradaa leedin dee aynu guulaysano, ama inuu yidhaahdo dee aniga dabadayba madaxda noqonaysaan, meeshiina caasimadiiba yeelanaysaan, aniga dabadayba madaxda noqonaysaan. Haddii kale waxay isweydiin le maxay dee u dhimanayaan, naf iyo maalba maxay u bixinayaan? Wuxuu nabi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, lakum aljanna, ma odhanin boos baan idin siinayaa, xoolaa helaysaan, wax adduunaba kalama hadal. Waxaasoo dhan markaa samaysaan ee naf iyo maalba ii hurtaan ay difaacdaan ee diintani guulaysato, lakum aljanna buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinkula heshiinaya waxa weeyaan in rabbi idinkana janno idin siiyo. Yacni saxaabada tan mafaahiimtoodu nebi Maxamed bedelay calayhi salaatu wasalaam, waxay guusha u arkayeen baa isbedelay, waxay hadafkay nolosha ka lahaayeen baa isbedelay. Hadduu hadafkaad nolosha ka leedahay yahay caruur dhal, xoogaa lacaga xooji, datitid intaas ku dhanyi. Haddaad nolosha hadaf ka fog ka leedahayna, ahdaafta sokoo dhan waxaad ku qiimeynaysaa maxay ka goynayaan hadafkii sare. Waad shaqaysaan, laakiin waxaad isweydiin shaqadani aakhira maxay ka goynaysaa, ma xalaalba ma xaaraanba,
salaad maxay ka goynaysaa, ma salaaday kuu diidaysaa mise. Laakiin marka aan aakhiradu fikirkeedu badnayn, wuxuu odhanayaa sheekh, dee shaqaan soo helo ninkii inaguu diiday inaan salaadihii tukaday maxaa la yeelaa? Marka miisaanku waxa weeyaan mushaharka iyo salaada kee laga tagaa. Hadday labadaasi kuu siman yihiin, still waad rugsantay. Nabi Maxamed saxaabada wuxuu weydiinayay inay naf waayaan oo xoolo waayaan oo u dhintaan oo difaacaan, lamana odhan madax baa noqonaysaan, xoolaa laydin siinayaa, dowladnimaa helaysaan, wax kale looma sheegin. Lakumul janna buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan miisaanka qofka muslimka ahi adduunka maxaan helayaa maaha wax weeyaan, aakhira maxaan helayaa? Adduunku waa secondary, maaha primarygiisii, maaha shay goolkii koowaad ee uu fikirayay, maaha. Wuxuu adduunka haystoo dhan wuxuu rabaa inuu ku gaadho jannada uu raadinaya, aakhirada uu raadinaya. Hadday lacag tahay inuu iyada ku janno galo, hadday caqli iyo xoog iyo cilmi tahay inuu isaga jannada ku galaabu doonaya. Idan qofka muslimkii waxaan adduunka yaaloo dhan wuxuu arkaa inay wasiilo u noqoto, laakiin hadafka uu rabo inuu xaqiijiya waa maxay? Waa inuu janno galo. Ilaahay saa daraaddeed buu qur-aanka wuxuu ku leeyahay, ina hada lahuwa alfawzu alcadiim limithli hada falyacmal alcaamiluun, baa ilaahay yidhi. Inta janna laga waramay baa waxaa la yidhi ina hada lahuwa alfawzu alcadiim, warkaas ba ah baa ilaahay leeyay guusha weyn, guuli waa taa. ee limithli hada falyacmal alcaamiluun baa ilaahay yidhi, ciddii shaqaysanaysa tahaas ha u shaqaysato. qofka bini aadamka ahi caqli dheeraada, aqoon dheeraada, aftahanimo dheeraada, dhaqaale dheeraada, waa laga yaabaa dadka ilaahay ma simin, waxbaad dheertay bini aadamka kala suurtagala. laakiin waxaa loo baahanya waxaad dheer tahay inaad ku gadato jannada rabbi subxaanahu watacaala. sidaa awgeed waxaan leenahay ayuhal ikhwa, jamiici alambiyaa way guulaysteen, macaana inagoo og qaar in nolosha lagu dilay, bale culamaa taariikh waxay sheegaan ambiya inta madaxa laga gooyo dumar dhilla ah loo hadiyeeyey madaxiisi. fariiqan taqtuluun, ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nebiyadii, kooxna fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun baa ilaahay yidhi, kooxna waa beeniyeen. laqad akhadnaa miithaaqa bani israa'iila wa arsalnaa ilayhim rusula kullamaa ja'ahum rasuulun bima laa tahwa anfusuhum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun baa ilaahay yidhi. rususha qaarna waa beeniyeen qaarna waa laayeen, fariiq baa lagu sheegay nebiyada la laayay. wamaca kulli dalik, waxaan leenahay nebi aan guulaysani ma jiro, nebi aan guulaysani ma jiro. wadalika alfawzu alkabiir. sidaa awgeed waqtiga kooban qisaska ambiyada oo dhan laba qiso qur-aanku koobaya. ilaahay qur-aanka wuxuu kaga waramay nebi Sulaymaan iyo nebi Ayuub. waxaa la yidhahdaa alcasru aldahabi libani israiil bay ku tilmaamay, waa golden agekii reer banu israiil. waa labadaa nebi markay talinayeen, boqortooyo weyn oo xoolo leh oo cilmi leh oo aqoon leh oo diin labay ahayd. Sulaymaan ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu rabbi weydiistay inta imtixaanna uu galay, oo uu dareemay imtixaankii hore inaanu sidii uu rabay male ugu guulaysan, fardihii iyo wixii uu lahaa, inii axbabtu xuba fardahan ka jeclaysta can dikri rabbi ee intuu laayay dabeetana wuxuu ilaahay weydiistay, rabbi ikfir li wahab lii mulka laa yanbagii li axadan min bacdi innaka anta alwahaab, ilaa uu dembigaa horena iga dhaaf, waxaanada siisaa mulki aan aniga dabaday ciddaba u cuntamin. ilaahay wuxuu yidhi fasakharnaa lahu riix tajri biamrihi rukhaan xaytu asaab washayaatiina kulla bannaa'in waghawaas waakhariina muqaraniina fi lasfaad hada cataauna famnuna wamsik bigayri xisaab. waxaa la siiyey boqortooyo ballaadhan oo jin leh oo insi leh oo aqoonyahanna leh, aqoonyahankii ilaahay qur-aanku tilmaamayo alladii uuti lcilm kii carshu balqiis intuu ka qaaday xaggee yeman ayuu falastiin geeyey milliseconds. ilbiriqsiga wax ka yar baan ku keenayaa buu yidhi, waanu ku keenay inagu nowadays malaa uun codkun baa imka suurtagalaya wixii lamida in milliseconds meel kale lagu geeyo. telefoonkan yar adaa ku hadlaysaane meel heblaayo ka baxaya milliseconds, laakiin
material koobkan sidii codka loo malaaso isagoo signal la diro xagga kale laga receive gareeyo technology-ga maanta ma hayo. Laakiin nabi Suleymaan quladii la joogtay waxaa la sheegay aqoontaasi xataa inay taalay. Nabi Suleymaan waxaa laynoo sheegay inuu shimbire afgaranayay oo quraanjo ku qosalay oo afgaranayay oo aqoon badani agtiisa inay taalay, waxaa tiro badanna inuu haystay. Waxaa laynoo sheegay inuu boqortooyooyin dhan islaamiyey oo Balkiis oo dhan iyo dowladdeedii iyo waxeediba oo kuwii diinta qaatisa quraanka warramayo. Ilaahay nebiga markuu ammaanayay waxaa la yidhi, wamaa khalaqna assamaa'a wal arda wamaa baynahumaa baatila dhalika dhannu alladiina kafaruu فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إله أنت صوت المامي دتك إنان السنين مفسدين تي صالحين تي إنان إسكتشرين متقين تي فجارت إنان إلهي أكتسا كم دهين أي إلهي وحكوت المامي نبي سليمان ووهبنا لداود سليمان نبي داود وحنصير نبا إلهي يري نبي سليمان نبي سليمان محا إلهي كسفي نعم العبد إنه أواب أدون إنه أفعنا ومن نقشب دانها بغرتو يدا سيدي للربي إنه غرقمي قرآن كو حكالوك ورمي nebi kale oo aan quraanku waxba ka sheegin ilaa inuu bukay mooyaane. Nebi Ayyub quraanka meel kasta oo qisadiisa aragto wax kaloo nebiga laga sheegay, laa dowlad uu qabtay, walaa meel uu xoojiyey, walaa jihaad, wax kaloo quraanku sheegay ma jirto. Hal masale mooyaane waa bukooday. Sunnaduna waxay tilmaamaysaa bukaankaasi 18 sano inuu jiifay, dabeetana dad oo dhan iskaga tageen, dabeetana uu sabray. Ilaahay isaga markuu ammaanayay maxaa lagu sifeeyey? Inna wajadnahu saabira nicma alcabdu innahu awaaba. Ilaahay yidhi inna wajadnahu saabira, waxaanu helay baa la yidhi nebi Ayyub isagoo mid sabraya ah. Dabeetana ilaahay wuxuu ku sifeeyey nicma alcabd, addoonkii uu fiicnaa weeyaan, innahu awaab. إذن أيها الإخوة أدونك مركز لتشوه نولاش بيجك كوكو صواب حوى جواب تاتك بحيسو هدي بيجك مسؤولياتك يبر واقضة يحولا يوحاس كوكو صواب حان وجواب تات بحيسو. سليمان محولها مركو أركي فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. Markii arshigii laga keenay Balqiis hortiisa la soo dhigay, ma oranin waa technology-ga iyo horumarka waddanka aanu gaarsiinay iyo sidaan u xoogaysanay wuxuu leeyahay, kani waa Ilaahay dheeraadkiisiiyo liyabluwani walay itixaamayaa buu leeyahy. Waxa kani waa imtixaan oo maxaa laygu itixaamayaa, a ashkuru am akfuru, miyaan Ilaahay u mahad celinayaa mise waan dafirayaa nicmadiisii. Idan haddii xoolo lagu siiyo waxaa lagu eegayaa saad yeesho, haddii caafimaad lagu siiyo waxaa lagu eegayaa saad yeesho. Dadku inta badan caafimaadka marka la waayo unba isaga la moodaa inuu fiicnaa, laakiin weli ma aragtay subax ninka soo tooso yidhaahda alxamdulillah waa caafimaad qaba, maxaa nimca igu soo hoyatay. Maya ka bilyaneerka ahi, laakiin haddii waxaanu sado la ydhaha wadnaha iyo kaliya lagaa bedelaya kan dhakhtarka dunida ugu dambe waxaad xoolaysaba waad keenaysaa, laakiin waa lagu daweynaya waxba uu siisanaya, wuxuu rabaa inuu caafimaad. Laakiin kan caafimaadka haysta marka aan mawaasiintu qaldantay, hadduu xoogaa shilimaada hore u waayo wuxuu leeyahy maxaan ku hayaa caafimaadka, kaasoo saakama maan quracanay qiimo ugulaba fadhido. Yani insaanku nicmooyinka Ilaahay bixiya way tiro badan yihiin, laakiin bini aadamku inta maqan buu markasta tiriyaa. Qof kasta oo kuu yimaada way yartay qofku yidhaahda maanta khayr baan soo helay, waxbay soo galay, laakiin saaxiibada markay wax soo galaan waa iska aamusayaan ama noloshu isku toosto. Laakiin marka dhibtu timaado aan moogtay maanta waxay qabsaday buu kuleeyahy, wixii balaa buu sheegayaa. Waa min tabci linsaan, inta ka maqan buu sheegaa bini aadamku, inta uu haya inta badan
iyadu war la sheega maaha, wax laga warramo maaha. Idan haddaad nicmo haysato oo beijka caafimaadka magaca maamuuska dhaqaaluhu kugu soo baxo, waa beij imtixaanoo la eegaya, maxaad kaga jawaabtay? Haddii beijka rabshadu kugu soo baxana, isna waa imtixaan kale, inaad baqato, in lagu cabsiiyo, in laga xoog bato, inaad caafimaad beesho, in dhib ku qabsato, inaad gaajooto, waa beij kale nolosha ka mid ah. Isna waxaa la eegayaa miyaad sabraysaa mise waad argagaxaysaa, maxaad yeelaysaa? Rabbi adigoo baahan macaabudaysaa mise waxaad odhanaysaa maxaan cibaadaystaa? Awrma dhaansatadii baad odhan doontaa. Yacni waxay ku xidhan tahay meesha aada istaagto. Walidaalik baa ilaahay labada nebiba wuxuu tilmaamayaa labaduba inay guulaysteen, labaduba ammaanan yihiin. Midna muxuu ku guulaystay? Wuu bukooda, wuu sabray. Dabeetana waxaa la yidhi nicma alcabdu innahu awaab. Kii boqorka iyo maamulka iyo siyaasadda iyo xoolaha iyo wuxuu dhan ku guulaystay perfectka ka noqdayna. Sida waxaa la yidhi nicma alcabdu innahu awaab. Idan adduunku waxaa lagu qiimeeyaa waa taacada ilaahay intaad u jirto. Fawska iyo guusha aynu raadinaynana waa ka billaahi calaykum, waxaad qiimaysaa jannada qofka ugu meel yar. Wuxuu nabi maxamed tilmaamay qolo jahanamiyiin la yidhaahdo, qolo tawxiid ku dhimatay laakiin macaasidoodu badnayd oo lasoo cadaabay oo cadaabka u tegay aase cuquuba xabsi loo diray ah. Ma garanayna intay ku jireen, ma sanad, ma milyan, ma ka badan, allahu aclam, oo ka soo baxay oo marka dambe jannada la geynayo oo moodaya jannadii dee dadkii hore oo dhan baa galo, way buuxsantay. Dabeetana la odhanaya tabani oo wax sheeganaya. Dabeetana waxaa lagu odhanayaa fa ina laka mithlahu wa ashrata amthaalihi. In leeg adduunkiibaa layskuba haystay muggii iyo tobalaabkii baad leedahay, waa qofka ugu boos yar jannada. Qiimaheedana waxaa lagu tilmaamay dee meel ushan yara fardaa lagu garaaca la dhigto ayaa waxay ka khayr badantahay adduunka iyo waxyaaloo dhan. Marka qualitygeeda la eego, quantity-na waa taa la tilmaamay. Ninka u boos yar inuu leeyahay adduunkan tobalaabkii, adduunkan tobalaabkii inaad khasaarto iyo inaad shaqo khasaarto ka war, adduunkan tabalaabkii inaad khasaarto iyo noloshan yaree adduun wax ka mid oo bidhbidha inaad khasaarto, waxay isu dhow maaha. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaan leenahay qur-aanka waxaa ku soo arooray 16 jeer ba dhalika alfawz ay soo aroortay, oo 13 jeer ay tahay dhalika alfawz alcadiim, hal jeerna ay tahay dhalika alfawz alkabiir, laba jeerna ay tahay dhalika alfawz almubiin. Saddexdaas sifo iyadoo ku sifaysan alcadiim alkabiir almubiin ayaa qur-aanku soo aruuray. Intuba akhira ka warramaya adduunka guulahan yaryare la gaadho wax ka warramaya kuma jiraan. Afar jeer ba qur-aanka waxaa ku soo arooray alfaa'izuun, afarta jeer ee qur-aanka faa'izuuntu ay ku soo aroortayba fi suurati tawba aladiina aamanuu wahaajaruu wajahadu fi sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim acdamu darajata cinda allah wa ulaa'ika hum lfaa'izuun baa ilaahay yidhi. Kuwii iimaanka iyo jihaadka iyo hijrada iyo waxaaso dhan laga helay, ulaa'ika hum lfaa'izuun baa ilaahay ku tilmaam. Fi suura almu'minuuna ilaahay wuxuu leeyay innii jazaytuhum alyawma bima sabaruu annahum hum lfaa'izuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala موضع أفراد في سورة النور: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. ماشي أفراد سورة الحشر: لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. idan qur-aanku ciddu faa'iziin ku sheegay oo dhan waa amaasha aakhira dadka la yimi. Qur-aanku waxa uu fawz cadiima sheegay oo dhan waa aakhiro dadka guulaystay. Miisaanka fawzkana ilaahay wuxuu ina yidhi faman zuxzixa cani annaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lghuruur. Ayuha alaxiba,
خسران دمانتي يعني فوز دمانتي وماشى ونبي قليي دي اللي طقو عليه الصلاة والسلام لما قبوبه ولما دنتو ولما بكوده ولما ورورو ولما وحا دوني دا ناقيسة شرطة أردن دوني دا هداد وحيشو نباتي دي دانا بادار كيسا ميد وحيستو ميلو كوعونا بالله بادار كي ميد وحيستو عافي ماد وايو رودي قلالان كاعونا يادار كي ميد وحيستو كوبا وريرو هبيني مالي بسوچو دو مركب باد دقية ميد باسي سعودك ورمي يادار كي تدقى وحيستا ييغا سبان مورنك باي شغادة سوق قلان 11 o'clock at night na way ka baxaan si ooyadu iyaga ugu dambeeyo wax soo galiyo wax ka baxaba dadka wax heela inta badan naqaaisteedana way qabaan naxmadana dunidu nuqsan bay wadataa tan aakhirasa nuqsan ma wadataa leeyidiyadu wax haba yaraatee dib u keenan male khasaara wuxuu ku dhacay ba ilaahay yiri qul innal khasirina inagu hebel ba tijaarada ka khasaartay hebel ba arurti ka dhimatay hebel ba haaski gaar ka jeeday hebel inaga khasaaraha dunida inu tirna waa inaha laakiin ilahay wuxuuna leeyahay qul innal khasirin alladheena khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama ala dhalika huwa alkhusranul mubin ba ilahay dadka khasaar wa kuwa aakhiru nafiy ahl bawaayi ba ilahay edeen har galay الا ذلك هو الخسران المبين بالهير ور هو اي كاسبا ام حي خساره عدا دتك سنفتي سمك الهيك وربينا قارب قلت المامده وخوغا هلانا اسك توكتوكدا هدينا لو شيرا عيد نقطنا حق كلو بها ومن الناس من يعبد الله على حرف فان اصابه خير اطمئن به وان اصابته فتنه انقلب على وجهه خسر الدنيا والاخره ذلك هو الخسران المبين تدك وحكم دبا الى هيني مد هدو خوغا خير ين معها لنا اسك حاشلو عبادته اسك اوغلاده وحا كلو كم دبا مد هدي اي دب ياري كو دحدنا حاجه كلا وجيستا كاسبا الى هيدي خسر الدنيا والاخره الدنيا اخره وكاسي هوك ذلك هو الخسران المبين ayo la hibba waqtiga salaadi baddo darsiga noo dhameeyo xuku kooban yahay waad qura oo ah adduunkan inaynu qiimihiisa si fiican u fahamno wuxuu yahayna garanno noloshu waxay macna ku sameeyneyso adduunkan mahma taala al-umr wa tagaysa wa mudayr wa hajoogaysa ala dadku inta uu kontonka ka yar yahayna wa inta century intaas iyo wa dafiraayo marku konta ka dhaafana xaq ma jireeyda inta badan ma tiriye talo maxaa ka hadhaydu is weydiya amriga xaq dambu ka eega hortalo lixda ka bal gaadi todobaadta ka mal maxaa hadhay is weydiya noloshani waa wax iska yar marad maxaa hadhay is weydiinaysa iyo marad daalan tahay baad mashquul tahay ayo inta qadka laga siiyay inta badan adduunka ba mashquul u yahay laakiin markaasna wuxuu baarka qofku waagiyo ku bariyay iyo waqti cimrigiyo tagay iyo meel cusub uu marayo halana noloshana si dhab ah u fahamno dadkan aynu u nimi waa dad tani uu muuqato dad soon wax ka dambeeya ma arkaan intooda badan tanana qiimo u sameeyneysa wax walbana tanu ku miisaamaya yena sidii kale inaan u fikirin inaynu tan wax walba ku miisaano ee wax walaa inu qabanaynaaba ha noqdaan muxuu aakhira ka jaraa muxuu ilaahay agtiisa gooya muxuu janna ka taraa muxuu naar ka gooya ma naar buu iga fogeynayaa mise waan ku dhacayaa haddaad wax xidhato inaad aakhira badbaado anta alfaiz haddii si aakhira aad badbaadi weydo dunida wax kastoo aad dhaqdo khasaaraad ku sugantay إلهي وحكبر يا سبحانه وتعالى إنه حقا إنه وافجيه كوان حوقه ذو خسار إنه ينقيه له آخرية دونك ودبكو ربي وهقاتيه إن ربي سبحانه وتعالى ينقيه له صلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.